ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin u dhashay dalka Masar oo istifo sharci darraa dalka uga dhoofinaya caasha bari. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliland Faysal Xiis Cilmi. Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka ayaa waajibaadka loo igmaday. Xuraankiisa oo aad uu si bugla uga shaqeynayo dalka muddana ay daba socdeen, ninkan masaarada ay halkan taagan waxay gacanta ku soo dhigeen 300 xabo bahashan ilaa maxay ahayd caasha bari, waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarada ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii, isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Japan, Indonesia, kuwaasoo u sheegay inay ka siisanayaan xabadii oo $100. Wadooyinka 4 jeerba ninkaasi uu dhoofiyey maxay ahayd xayawaankaasi si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaninta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Dadka Soomaaliland waxaa laga digaynaa oranaanay xayawaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka kheyraadka dalkiisa ah inaan maarsay usoo qaqabanin. Isna waxaa halkaasi ka hadnay Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, isagoo sheegay in wasaaraddoodu aanay aqbalayn in sifo sharci darraa loo dhoofiyo duurjoogta dalka. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, kaasaanu kheyraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon farin uga dirayaa inay meel uga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaan leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar. Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay simaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi, isagoo bogaadiyay ciidamada booliiska Soomaaliland. Ciidanka booliiska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dilala yaab tahay qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo in dafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan caashabarida ee lagu soo moorgareeyey talaagada, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo farbadan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana wasaaradda deegaanka mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga, Kalsan, Hargeysa.